guudaanba waxaa maanta Soomaaliland si rasmi ah uga bilaabay imtixaanka shahaadiga fasalada 4 iyo 8aad oo fariistan arday tiradu gaaraysa 64,000 oo arday. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Habane oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay inaan imtixaankii hore aan ugu talagelin qish iyo wax lamid ah. Guud ahaanba Soomaaliland inaan wax qish aanu ka jirin. Dugsiga Faarax Omar oo aan ka mid ah dugsiyadaanu booqanay oo ka socday imtixaanku ayaa waxa warbixinaga siiyey maamulaha dugsigaasi iyo professorka imtixaankaasi watay. Ugu horreyn waan ka sicii shil oo ka hadlay. Anigu ah maamulaha Faarax Omar, waxaan halkan maanta maasha Allah noo bilaabay imtixaankii sanadka 2016-2017 sanad dugsiyeedka Fanfarka. Waxaa ku galay 12 iskuul ayaa halkan ku galay Faarax Omar. Oo laba galaasun baa ah Faarax Omar, 12 kale waa iskuulada kale, 14 fasal iskuulada ay ka mid yihiin waxaa weeye ka mid ah 26 joon Maxamed Axmed Cali, Abu Hureyre, Nuruddin Gandhi, ilaa iskuul kasta uu ku jiro. Marka kale iyaguna ardayda imtixaankaas u fariistay ayaa dareenkooda ka hadlay, waxaana ka mid ahaa magacaygu waa أحمد باشعلي شريق مقال تي في هرقيسة.